وحبان كو عاونا نعيو للما دقالما يو وحبان كو عاونا نادت كلا ميديا كان لو حلا هذا عاونا سي ميديا نا صفر استيوا يخلط ويسيس قبل كدقنا قبل كاكسو جيدا يدا نيرا دا وكبرة تشامع الهانا بل في ليبا جوبتان بالنهاي هاي يانا نوحي لعبسي جليا يماشا يمن بل في ليبا لا جوبتان بل في سنبادا تجوبسان في بورما لمتين inna guna waxaan ka qayb qaadanaynaa nabadgelyo iyo isku soo dhaweyn iyo sulh baan ka qayb qaadanaynaa waxaan oranayaa in gobolkaas oo leey laga hadlay dadka isku dagaalaya cadaw maaha waa dad walaalaha oo talada ka qalloocsantay yaanan taageero muuqata oo hadhow tala guraca noqotay inay naga bixin waxbaan ku caawinaynaa cadaw lama dagaalamayo waxbaan ku caawinaynaa dadka leey media ka hadlay waxaan leeyahay هذا عاون اسم ميديانا صفر استوى يخلط ويا وما تيجي نيكو الله وحكد عياني كوا وحكد عيانا وعيا كان يكرهك سيلو دكتنا حالا داون هلا جوا شقيه يعني لقى شقيين وحي أبو قري دبا يعني لجرين أما فتن يعني لقى سيابورين ده كوان الدعينا إنه إلى هاي دب كان قد جيو ما تعرف كان كقل الجبين هنا يو كق حيان إنه إلى هاي كسر عليها الكوجي هراء يعني إلى هاي وبري أقوه ديننا inna guna waxaan ka qayb qaadanaynaa nabadgelyo iyo isku soo dhaweyn iyo sulh baan ka qayb qaadanaynaa inaynu arrintaas sulh ka qayb qaadano ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyadoodii hore u soo celiyo dhalinyarada reeraha qoysaska gobolka degan ee gobolka ka soo jeeda iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadahana bal fii liibaa joogtaan baan lahay yaanan waxay cabsi geliyay meesha iman dadkii liibaa la joogtaan bal fii liibaa joogtaan cid inhandadagaysaan ma jirto waxa weeyi si nabadaas ka joogaysaan reer booramaad la midtihiin arrimaha noocaasee meelaha ka socdana ha la joojiyaan lahay dadkaana waa dad walaalahayna ha la soo dhaweeyo ha loo caqli celiyo hana loo waabiyeelo kolley waxa cid la dareemayaan markaa dadka dagaal ka socdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu